saaso oo fashiliyay qarax lagu soo qariyay gaari xamuul ah oo siday qudaar. Warbixinta faahfaahintan magaalada Boosaaso waxaa inooga soo diray wariyaheena Xasan Haykal. Ciidamada amniga ee Boosaaso ayaa soo bandhigay gaari canamil ah oo qudaar waday oo lagu soo dhex qariyay waxyaabaha qaraxa oo laga qabtay kontroolka magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari xilli la doonayay in la soo geliyo gudaha magaalada Boosaaso. Telefoonada ciidamada ay ku kala warqaataan ee foonoyaha loo yaqaano taarikooyinka gaadiidka lagu xiray iyo weliba daasado ayaa ka mid ahaa waxyaabihii saxaafadda loo soo bandhigay. Taliyaha qaybta booliska gobolka Bari Cabdixakiin Yuusuf Xuseen oo uu dhinac taagnaa guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Ciisdhado iyo duqa degmada Boosaaso injineer Yaasiin Mirab Maxamuud Dacar ayaa saxaafadda uga warbixiyay sida ay ciidamada ugu suurtagashay qabashada qaraxaasi. Waan rabnaa inaan u sharaxno dadweynaha waa halkaa yaalla waxay yihiin. Laga soo bilaabo khasnadaas afarta birood oo sanduuqyada ah, taa kale lixda xabo waxa weeye waa baahalihii lagu diyaariyay qaraxa lagu diyaarinayay oo ay ku jidho lixda. Marka waxaa loogu talagalay kiiba labadii xababa in gaari loogu diyaariyo, saddex gaari bay ugu talagaleen. Korka waxa ka saaran waa F1-nadii, kuwaani waa GF-yadii, kuwaani waxa weeye anteenooyin casri ah oo qalab hadda annaga annaan hays ebaalkii ay ayagu haystaan ay ku loogu duulayay. Waxaani waa jaajarradii labada bahal oo halkaa ku duuban oo mobilada ahi waa kuwii bahalaha la dhex gelin lahaa oo qarax samayn lahaa. Kuwaani waa taargooyin waxa weeye halkaa waxaa ku jira jeeggaas waxaa ku jira manqasyo loogu talagalay inay qalliin iyo operationa ku samaystaan wixii dhaawac ahoo gaara. Bahasha halkaa jirta labada cadar barafuuna weeye, midaas expresska iyo middaa kale waa cadarro kolley ayagaa yaqaana waxay ugu talagaleen. Waa kuwa ay dadka ku khaldaan oo ay qofku markay dirayaan ugu magacaysiiyaan. Alaabta tirada badan oo halkaa taalla cadowga ummadda Soomaaliyeed, cadowga reer Puntland, waxay ku talagaleen dadka Islaamka ah oo Sooman oo wax maslaxada iyo wax dhiba iyagu ay u geysteen aanisan jirinin inay inta qaataan dhulka la gooyaan oo ku dhibaateeyaan. Ilaah baa ku mahadsan, Ilaahay naga qabtay oo na sulansiiyey iyo ciidamada ee geesiyaanta oo feejigan baa mahadda iskale. Ilaah baan uga mahadcelinaynaa. Sidaa daraaddeed ummadda reer Puntland waxaan u sheegaynaa in loo soo shaqo tagay, in cadow lagu yahay, in loo soo duulay askari walba oo dariiqa taagay. Intaa gaarigaas wuxuu soo maray xuduudka Puntland wuxuu ka soo galay Gaalkacyo, Burtila alaabuu dhigay, Gaalkacyana alaabuu dhigay, Garowana alaabuu dhigay, Qardhana alaabuu dhigay, Boosaaso oo meesha ugu dambeysay Puntland baana lagu qabtay. Intaasina waxa weeye Puntland buu soo dhex jiray. Waxaanu leenaa marka feejignaada oo u aragnina waxa layni wadaa qudaar inay tahay, sunba inay ku aasan, qaraxba inay ku aasan, xoolaha inay wadaan iyo ariga laftigiisa inta qaataan xataa in iskaan la saara al rabaa calooshiisa. Wax allaale iyo waxay ku talagelayaan oo kasto ay nagu dhibaataynayaan waa inagu dhibaataynayaan. Dowladda laftigeedu waa inay abaal marisaa ciidamada heeginka iyagoo Sooman, iyagoo muxuu ahayday dhibo badan qaba, haddana operationada ku jira muxuu ahayd had iyo jeer cadowga la dagaalamayo gacanta ku dhigaayo. Waxa weeye in la abaal mariyo oo mid walba wixii uu mutaystay waxa weeye la siiyo baan codsanaya. Midda kale reer Puntland waxaan leeyahay tani ma aha bilow, ma aha dhammaadkina, ma aha, waa arrin mashruuc iska socda weeye. Tii hadda ugu dambeysay waa tii muxuu ahayday shanta nin iyo qaraxa la qabtay. Xasan Haykal, Kalsan TV, Boosaaso.